waa markii ugu horeysay aanu helno intaa Soomaaliland jirtay wasiirna sharfa oo arrimaha iyaga hoos u eega marka wasiirka aad baan maray madaxweynaha iyagana maxamed muuse biixi abdi wuxuu dhalinyarada ugu bal qaaday inuu shaqo u sameeyo oo shaqo galiyo dawladdu waa dawladdi shaqada waa dawladdi ay doonaynay aynu ku riyoonaynay marka ilaahay hayno barakeeyo marka anigu wax yar baan oodanayaa xukuumadda waxaanu ka doonaynaa inay noo soo celiso sanduuqii badbaadada ee shooranka waa ay shaqaalahayaga maal walba gidaar cilda ayay ku dhintaan intaasaa ku laxaad beesha intaasaa ku dhimataan qof walba markuu shaqada ka baxo waxaanu noqonay dameerkii lagu dhaansanayay ee la sii daynayay marka waxaanu doonayaa loo shaqeeyaha iyo qoloyinkan qandaraasyada qaataa inay shaqaalayaga hoos u eegaan oo xuquuqdayada xuquuqda aanu leenahay in magaraysaa maana la tixgeliyo wasiirkuna aad iyo aad buu mahadsan yahay waa wasiirkii keli ahaa ee inoo kacay ee ina soo nooleeyey ee inaga soo saaray godka waxaan leeyahay wasiirka ilaahay hayroo barakeeyo ilaahay cimrigiisana ha dheereeyo madaxweyneheena jumhuuriyadda soomaaliland ilaahay ha la qabto cimrigiisana ha dheereeyo salaamu calaykum intaasaan kusoo koobayaa asalaamu calaykum waraxmatullah aad buu mahadsan yahay gudoomiyo si fiican u hadlay kolley ururadu aad bay u badan yihiin waqtiguna wuu kooban yahay marka waan iska soo yar koobi doonaa haddii la yiraahdo waxaan u yareyn karaa gudoomiyaha ururka raislayaasha somaliland